labada indhood biyaha iga daaya aas waa dabkaana fuufayo aas iska walaaqayaa naftuba nagaga baxday awal bata baa intaa ka reebay arhaaw laxanta kaga shareef eedhaa gelda waa taas kana iibsan kari mayno
ayaa dhawacay ee aabow dacaskii ay ka googoay iyo waxa ku yiri naxari ku xiro naga baas waqad warde du markay beer ma tadira baadi baadi war ma mabin iyo hawba ina gahay mar haday inu qayilay mar haday inu qayilay iska qawanaani ha aynu qayilay arqariidi bari walaa si taaba waas kasta oo imika la keenay kaam keenli kaam keenli ma qabanna ina kiba soo dhigayo we ha ina kiilo keenli jiri ha deemika wa keenay ma qabanna kaam keenni ya kaam keenma qabanna ha ina kici hayno sibahe hayno sibahe aa inta ugu guray waa yaa ugu guray ha kaam keenni tagne ha he kale ugu yara qaaskiya ina mari oo waxaanu mar haday inu qaasayno ha duuyatan ila yelkeed yelkeed ya habali ee wadani bayno inagu wadani bayno haye mid baa ku sheegay intii nin kale aan wadana hayn dhirteen nuun laha wardayna inagu waxaanu cunno mar hadaynu inagu cunno haba inaga maqan may waa masarif sanayna saar sanayna maalin bagay maalin bagay ku qadayo ku qahwayo ku casheeyo ku aanay ninka wax aanay ka dhigan ee kan inaga waa baxay kale abaxay ina mar laahi u bilaa salaam aan wada war nin qayilay ma goob u baahan yahay hadaynu kaan qaad ugu tar waan iyo ninkii sidoo hadlay war nin qayilay qaad uma baahan uma baahan wuxuu wariyay wuxuu gashaday urula shaxgaan harsanaa hadaba saan u yeelaa hadaba imika hadal meesha ka kacaan dhirtaa iyo meel ayaba mageed buu kaga tagay magadalka dhirtiiba uu ka dhameeyo dadka bay isaga xaalufiyay meelaha caruurta iyo ilmaha la harsano iyo xoolaha intaa yar riyaha garan mayo imikuu na qafsanayaa oo oranaya maxaa uga kacdeen meeshaan nama qoriya waxaanu nahay dhagxaan meel la dhigay xagaanu istaagnaa talo meelaan istaagna garan mayne inanti yarad waa taasoo huruushootay xagaanu istaagnaa hadaba meelaanu istaagna garan mayne ilaahay u kadeed hana kadeedi akhriya adduunkaba ilaah wana kadeedi si aan yeelo garan mayne si alaala saan yeelo ma garanayno wax laala waxaan samayno miyaanu garanayno qoraxdii baa naqta kaa qabatay yaa meeshaan saatee layna dhigay
ma arigii ma intii buu dunduma ku dumi ya adduunyada ilaahay tan ma ii dambeysh ya ma aurkii baa cidla ku dhintay ma waxariibuu gubay ma intii buu dunduma ku riday ya ma arigii buu silciyey kaasaa
قاياني ما عرفت مشان يسلا تجي دونه إلى هاي بيوترسن الله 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 أرجي الله أرجي واك وراني بعك واك بعك قط الله قل وكاسو ديكي بعد ولد ما ضي يا قد حدوني كجوية أرجينا بهل بالله حبدي كمان ولا أنا ملاينية كينا ما أجي ميل وقفتي ميل دراني بتهاجي يرير مسكوت إسكا كعطاء يا طلع ميل إسكا كمان كي عكرية ما كي عكرية أرجي بهل بالله وحنا لو حنا هيا مشك ولا يا قد حدوني كجوية يا مسلنا يا طلع مسلنا الكارو ويا دا قد حدوني كجوية حول العاني لو قلنا بس يقول دعوة إسكو درس ضي لما لا أستنس كدر صدي يا حيرالان يب حيل القضح يا ترى يا تروني كجو يا رجى ترى هم بدون بهل ككجار هيا ها ما حد ماشى لفدي ما حد لفدي الله فدي يا ما حد كورع القضح بين متي كار القضح لي كجو وارجى بي يا رجى بهل بهل أي بشر سو يا عارجى هيا ذي هاي كار يكجو هرت بعشا حاجة كسور يا جو هاي جو إلا هاي لارجى ما حد يبي يرجى أرجى بهل بهل يا ذي وما كسرت كيف فدي ذا هاي كار يكجو قبل ما يحدا نرجع سوى حدا نرجع سوى حدا ندو كاغو قسل يا هلكا لا قاد هرت واي كاري غو وري غو بها هلكا انا غو مرينا هلكا سهرت حق سوور غو كاري كاري غو بيتي هلكا فري غو قلا حدارت وركاي قوخي غو امي يو يو سو تشست يو يو كان كا غوينيا يا ارغي حدي بحلاي او مخابو اني مرك ميش مغيري اني كسوغيا مخاي ديغايا اني ما انو غتغو تان لوقتي دي وحاي غتوتوبت يا محبان يسدي إلا وحيك صراحة رأي مركان مكيرين إذا كسر يا مش أنا قلنا واسك قلت جاية هاي دقاية بس عن كبحه يا قدام يا سعون كرايا ما سعون كرايا بحال بيقول بدي مش هدو يركا هدو يركا أنا قا يا هدو دب يجو أركا أنا قا مش ما راح تنسكي مش أصلا ياه وار ما ترو غير تالي اه مش هدي بقول لك عاوز يسدين والله يبغى له هذه في دوي ايه ليه مكغات كي كي اهي
Wariyo kaalay. Kolle waa joogaa ma? Waa kaalay. Ninka anigu aan la yaabay. Habeen waxa la waxa laani waxaan isdayaar uu qaadanaya. Ha! Haddana liyo habeen ma noo qaad baari xidhan oo feena. Warta ma ogaa habeen kaynu direeyney ba. Waa kaalay. Yarki sir taa duqadu ino kaalay. Warta ninka waxaan ku jecelay anigu. Warta waa mahabsami. Waa mahabsami. Waa mahabsami. Kowde. Ayaa tii noo lacag tii qaad keenay soo qaadanay uu bixiyay. Yeeso wardiga ma cid kale inuu shaqo dhigeen iyo dhirteen iyo dhuxeen iyo. Ha! Day saga laacay. Aan ma noo xiray. Wariyaha. أنا ما بروح على إني، هاي، بروح على ماي أول أبين أول ما تغيري ماي أول ما أنت غني ده لا تيجي تدي اللي بتيجي والله يبان، يا له، وحد وقطعهم، إني عرانهم، يا له، اليوم اللي ما كان إني، طول ما أنت كذا لا دم، والله، هاي، اللي ما كان إني. كنت أقول لك لا بتبي في سبيل متو صدق حشو ما أنت لما لما تيجي إنه صدق جينا ما يشدي بس أنا قصدي الآن هدي وني مكان سقيت أو شدة لسه إلى هاي شدة لسه بابدي تبي لقي بيه يا توك يا ولد لسه ما لقي بيه يا ترى كبري شو مي روح هاي، ثم، وطلع حاجة قبته، هني أنا، ثم يا هم سوسة يا، أقول لك وش قصدي؟ هاليا، أنت من أروف فدي يا با، هاليا، هاليا، ألون، أروح هاي كلام ما يمدل ما يمدل، إسمع ولا، هاليا، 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 ما هو أنت عندك أي تكاليف من ملكك بتشتري؟ آه والله ما أعرف كم هو عليه. أنا أعرفه. أعرفه عليه. أنا ويدي. وقت يو هنا يا ألقا يا شيخ يبين تو هنا يدرت يا ألقا صورة ثم مرة ما يدي عندك مكان. وارد عليك أنا ويدي له حل. ورما هاي. أنا كله ويدي. آه. كله. كله. قاعد كله ويدي سيدا. أي. يكبر كده قاعد ولا ماله حسابي. آه ما له تيده. حاجة أنا بقصه وراك أنا قاعد ما هو ما له نقوم وهاي سنت وانا يوني كانوا تمر وده كحيه بلقي يبسوه احتمال غصب. آه. تمر غصب وكبر كيس كذا ويعلوني وانا سي قاعد وعبي هنا يعني. هو أول سيدا. آه. قاعد كده ما أنت هو أنا سلاي. آه. يبقى هذا شيء ده هنا ده. واروان شيء ده ما هو شيء. قاعد له هنا نقوم. يا. أي واحد قال لك يوم بعشرة كوتشة بيني. آه. تقطعي. أي. هنا بهذا شيء. وين يا وين. أروح يا وين. وارقاي شدنا شدنا وشدنا وارو سجاني مسدي سجاني مسدي يا بوري فيها ناس وين بوري فينا واقن أناكم حوله على وش عشان على وش بوري فينا بوري فينا واقن هو سين دون هاي ناس ناس سين هاي وطلعت ركينا واقن دي أناك والله ولا أناك سجال خبر له شان عبد شان عبد أوه ما ماشي كسر قط شانه ورثا اسمه أولا نما كي دولة جبلاني يجي يجي وحنا سيدا نادر بقول كي وارو واشدنا إني قال لبا قاعدي بس أصلا ما لبا لبا وارو كاتب إذا عاون كجرسين ما كانوا كجرسين كجرسين ما كانوا يوم مرقانو مرقان كان ده أرنا سلام ما بينه ما بينه هذا ولا هذا ما قدرون ماي أنا قادر ودي وعي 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 وارو وعي وعي وارب الله رم الله رم أبغى اسمي كاير طلع أرني كم آه أنا وش يعني بيه بيه يمسك كريم يسون بيه كان يس أي مسك هذا هو لبا توك بالي كسي مات هو لابا من شوط بوسي سال هاي هو رنجيس لابا من شوط لابا من شوط بقيت عادي هو بحاجة ترى هو سعالي نقا يلمي وده حمودة وأقوى صو إلى أول أساس أبردت كأني أبردت كأني هذا هو حلاه وش قايستان وش قاينا ده وش قاينا ما كوا وده هذا حقك هذا وده هذا أنا كلام كرتو ما كرتو من هم أنا كرتو ومين عدل شوين عدل كنوا أيه بس لو قاس يسوع آه ده حلو كاري ما يسوع والله يدين مرا آه واركب حكب شوين وارق إيه أنا قال لعقوني ودية ليه تعمل الجيم ليه؟ ماي. ليه تسيده أون؟ واي. تعال أنا جاي ودية. آه. دير. وأنا قول سامين ما ينور دير أسان. وأنا نشيد هنا. دير تجيب جاي ده بقى. أنا قول هذا القاضي يلا أكهله إنه. هذا. أنا جاي ودية بحول أنا كنا. بس. وابلن. وابلن. آه. سلام نجاس وين لما القاضي؟ كاش كتير تين حوسه. بيبان كوش شيء غيّة، ورتانا قاعد دويا نوح حريصنا، دويا نوح حريص اللي واردتا، وانا لا قاعد أنا ما يروى أنا قصي قارا ما كنا قصي درنا يعني، ولي بعرف حوك فينين بانا، حوك فينين، أنا صم، يا واردن تاي، واردن تاي، بس بس، واريار هي، إتاو حقو دريا، خوف اللي بدأ وح مقلي، أيه لو قلت المقالة تري، أيه، وإذا تاو عنك مقلي.
birta aynu shidayno ma aragta waa noole buu yidhi xadiis dambuu marinayaa dee wuxuu yidhi dhirtu waa noole noolahaana noolaha xoolaha ku nool noolaha xoolahana inagoo nool baa ku nool hadda waa xadiis wuxuu yidhi dhirtu way nooshaado sidaa dadku u nool yahay bay u nooshahay adigu miyaad maqashay sidaa waar ortee dee waxna waa dee xadiis waxna waa wadaad iska hadlay dee anigu arrinta waxaan ka haystaa inaanay dhirtu nooleen wadaadkaas iska hadlay waayo waxaana cadaynaysa dee hadday dhirtu nooshahay dee way dhaqaaq lahayda way tagi lahayda way naga carari lahayd dee waa sidaa adigu miyaad wax kale waa xadiis baa saxaysaa dhaweyd baan waxaan maqlaa wadaad meel ka hadlaya oo yidhi dhirta la shidayo iyo waxyaalaha kale la midka waxa ku jira noole noolahaana bahala yaryar oo quraanjo iyo goodaado iyo qorato iyo cayayaan iyo dibirlax iyo ayax ayaa ka mid ah atasheehuda haddii la gooyana ilaahay waa kuu qabsanayaa baan maqlay markaasaa guuaaaaade waxna waa loole oo waa lagu qabsanaya laakiin quraanjo ciidina kuu qabsanquraanjada waryaae quraanjo ciidina kuu qabsanbay yaa iska gubata mooji hadday 5,000 oo mid haddaad gubto waa quraanjo uun eeg waxa lagu qabsanaya haddaad qof weyndisho ama hal ama laf kaga jarto war miyaad maqashay gacan ku dhiigla quraanjaa welimay weligay ma maqan war waaskaada balanbaalistu waa xansaraad waxa waa kuwa dabka ku taata weligood bay ku dhici jiray ciidina ku weydiinmayso inaad maqashid waryaae anigu maalintaa qaadka waayo qaadka maalintaa waayo eedhe lilay diido haddaba dhow waan ka heesayba hees baan ka tiri iyadoo qaadka lay diida hees ka tiri ma maqasha dee dhegeyso waan heesa dadaryahay naftaydii dilooto idishaye walaalhay igu diganin aniga hadii qaadkaba lay diido gebigaygaba qabar baa igu dhaco adduunyadiiba in lasoo duubayo intaa aan joogtaa ay ka hadhay ayuunbay ay tahay kowlade xitaa xoolaha aan ku soo baxaa sidaa markay wejigayga u egaanba yaacan dhaga ibixiyo ibixi waxaad moodeen wejigayga akrisanaya geela dhagayaacaya marka qaadkawaryaae adaa ku hayste anigu horta waxay igu haddaan waayo anigu maba sii xumiyi aniga hadduu igu badhgoo waxaad moodaa in gabal baasiyo dubay gebigaygaba waxa lay moodaa horta waraabo neef laga riday cadhada aan qaado xitaa maalin dhaweyto qaadkoo igu go'ay ayaan ilaahaygii iyo in yaroo idaab awalba ida fiican ma lahayne waxaan lahaa 7-10 mar alla markuu igu barkaasho anigoo waalan baan idihii ka daba tago markaasaan ku caqaar ma haysa hadda waa lax hadda caqaar ma haysa lax baan ku leeyahay idii baan ku leeyahay caqaar ma haysa wax caqaar haya ma leydin markii dambena bur baan dabada u qabto 13 madaxa ka wada dhufta ma idii 7 iga firxaday mooyaan aadi abal waxaas intay fariyo xadig leeya 6 caqaar haysana lagu ogeyndi aria ina waa lagu soo kaa saaray aduu kugu barko ay adiga laftaada ina waa lagu kaa saaray adoo waayay aria ma qayl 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 soo saar qaadka soo saar iyo aria aan ku gurowe sug xaqaad qaadka miyaad ka bilaabaysa waayo wallahi sheekadaada carabta ka mahmahday oo haysi dee waxay tidhi laa ta'akul qaad ilaa xataa alaan bacda alqasiido ficlu hore waa maxay waxa weeyaan haddaad qaadka bilaa qasiido ku bilowda 3 bilood baanay qayilayay kaa yeedhi qasiido qasiido la'aan waa maxay qasiido markaa dee waa qasiidada qaadka ee la yidhaaho dee waxaad odhanaysaa walaa sharabnaa walaa nahabnaa ishtaraynaa biqabiix miyaad waalan tahay niyow adaantaa ku bilaabin adaantaa ku bilaabin ha cayilin laakiin akul bacda alqasiido qasiidada kadib cun qaadka waxaad odhanaynaa walaa sharabnaa walaa nahabnaa ishtaraynaa bilqabiixhaddaba anna qasiida kalaan maqla haye taa ma maqal taas way maantaba hadda tani waa saxiixo waryaah ille waxaan qaadkaba la heli waayey eeg tani waa saxiixo culimada qaadkao dhan baas ku raacsan anigu waxaan la heli waayey ha waryaah ille taas anigu mid kalaan maqlay maxaad maqasha waxaan maqlay
هنيجي هو قاعد يصدق بقولي لا بيجي تضبط معايا ذكري هيا عمر كميات كم حاجة كانوا كشل ما أنا قاطي بقى حس كان شيء كبران كبران ما خص تادر تيوه نو بحيسا بايك ديسا سمرده ويوك بدا بيسا يسو تادي ميسا ارباهي وحا قيت بحيا ضركتا مردو بيت قبا با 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 تبا تروح هول مالي هول مالي ايه هول مالي وادا ما مالي والبا بقول كبتو سيدان يوه شده ايما يوه شده اينا انا مكي بات كدي جي شفتي وقال كبات يميسا ايما كبات اتا صدح صدح كسواني كتاي ديها حد ايه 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 yorta aniga ha deliyo aniga waxay wariyo imika goor allaale goor ay mar walba de wax un baa igayir waxay sano wariyo aniga mar bay igu daray ayay ay igu daray ha bari tagay dhuxula aan shidayay ha ya shabana wax ka sheekay taagan leeyahay waa taqaan ana qan oo xitaa neef baa waraabina gareeyay bay dhawayd haya anoo murqaasana laba si culay midna uu ninkan u soo dhiibay haya oo weyn waraabina neef gareeyay haya dilay ka ka wareeg haye islaanta idun baatiri weerkari dibayti islaanta idun waa islaam baas baas iyo beraayo irka meel dalosha ka soo dhacday ma irka meel dalosha amid salada laga soo indhisa islaanta idun waa dahalaar ilaahay bay qabtaa jowde haba ray qabtaa ayuu weeray wariyaa jowde waa ku waashay ba taas ma war taas waa ta ku waashay way waa fiinan dab hin fiinin dabada wax weerkari do boodan qaaday boodil baxdi aan lahayo muslim baas ay saga tolay sida shaw waraabi ba miskan ku sii jiray isagoo lixdin sita mar dhaqaaqin tushun baa kaga dhacay booda libaaxdi booda libaaxdi taa waa kaaystay tulaxdi halka ku tuuraysay waxa balaayda cinka kaaga soo dhacday anigu mid baan aad u aqaan anigu saad ka sheekaynayso anigu wax kasto nagu yimaada markan ku hordo waa suldaaraan dabaysa wuxuu way dhacaa haye imika anigu maalinta habeen dhaweeyda rinna uu naga qaatay bahal baal goor wuxuu awar u hayeen suldaar uu marsu ku dhuftay haye dabaysa labi halka saas u sidayn yaa murqaanka xita maana la awra islaanta bar dhaweed qaalina dhux ku qaad qaalina tiray lahayd layli hinta awrki markuu islari waal waalay uu naga cararay aye dabadeetana suldaaran qaadayo macal geela suldaaran ugu ma awrki awrki baan suldaara wabarku qaad ka cunoo wabarku qaad ka cunaan cid walba suldaara awrta waa weyn magaalada awrta waa weyn awrta waa weyn ee magaalada aan ku arko ha yawu suldaara waa suldaara marka sayis geela imisa ninka dhuxusha shidaya waa suldaara mid kale dhuxusha ku shidaya waa suldaaro eh ya waa suldaara ayay ku sidaya suldaaro kaay baqac daaray soo maqay yara suldaara la yoonay beriyad yaray ha suldaaro suldaaro way yahaydi ninka dara ka aqan aw suldaaro ha boqol geed waa sidaa maalinti boqol bana ka gola bayro boqol geed bari ka gola bayro tobanna ku dartoban boqol geed bari ka gola bayro ka way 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 ha somal gal aar muxuu leeyahay ugu aan laga shidabka waa shidayay waa shidayay ka yiri aya allah iyo waxa tiraa suldaaro suldaaro ku waa awrada waa awr war waxa islaanta ay ka meel dalasho ka soo dhacay islaanta ay sabada laga soo hindisa sabada kale islaanta ma dhaxdiirkii ma iska deysa farabada ma wallahi ayay taasi heer ilaahay ku qabtay allah maxay ma dhaxdiirtaa allah maxay ma dhaxdiirtaa taasi u maray waa suu dhabeel haye geed walba saas bay u kala dilacaynaysa wax ma daaynay miishaar sidata maalintii walba waxay soo dirtaa lix farood anta dhuxan ma dhaxda taqaan farta ma taqaan yaa waa tala isku duubo tala isku duubo lix farood bay maalo walba isla isku yiraahdo isla isku yiraahdo ha todoba iyo toban geed oo galo ah yaa isku intaan duqsi loo xiiri u xiiraysa ay u xiiraysa isla imisu u xiira geed boqol geed bariga uga ma bayro ha dhuxulaysata akbar kabiir waa nin weyn oo de akbar he ha kabiir weyn weyn ha roka roka ha roka roka akbar ka ha waa bahal ha ama nanta ana la haba soko haba soko haba soko ka haba soko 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 ayaa ayo la muxuu wadankii u laaqayaa oo subaxayna ramuxuu gumaad mayaa ilaahay wuxuu gayaga noo daah wuxuu gannoo baraka yaa wuxuu gayaga noo daah haa iyo dhirta yar iyo wax walba iyo majarafada yar yaa waa halaal
dhirtii baan laastay ma xooli baa iga dhammaaday ma aqoon kalaanan lahayn ma meel kalaanan qabtaa baanan garanayn ma dadkii baaba igula culloobay jilicsanaanta iyo baahida iyo xanuunka igu soo siyaaday aan garanayn haddaanan aqoon iyo cilmi lahayn xoolo iyo dhirtina ay dhammaadeen mar haddaanan soconba karayn oo meel ba qaban karayn mar haddaan dhirtii iyo xooliba laas war waa maxay talo waraabaha ciyaya talo waraabaha ciyaya mar haddaanan xoolaba lahayn dehaa iskaba ka cuno halkaygaa kusub mar haddaanan kiciba karay meelay salo guriga ay guriga laga qaadi meelay guriga laga qaad nayaahe taa waxay ku jirtaa ameelay nayaahe taa waxay ku jirtaa meel ay ku jirtaa laga soo jiidu meel ay nayaahe ayaa wajidina ma joogti waa lagay qabata laa islaa taydiyay taanu wada joognay tii dhexdayay war hayay iyadina ma tagt maadhigii baana lahayn ma waxaanii baa guri ku gubtay meeti yarayd baa nuug awrkii baa fadhiistay ma gurigii buuxay baa lama taba meesha baahay ma meelaanu u shaqo tagnaa baanaan garanay ma dhirtii baanu dhammayna ma shaqa allaaliya midaanu qabanaa baanaan garanay ma taasaanu marka meelaanu kacnaa baanaan garanay war xaggaanu qabanaa inu oo dhirtii dhammayna oo dhuxulaanu shidanno ma hayno oo duunyadii waa annaga arkayna oo taanu wada joognay tagtay mar haddaanan garanay meelaanu shaqo tago mar haddaan dhammeeyey dhirtii awalba aan shidan jiray mar hadday xoolihiina dhammaadeen mar haddaanaan dadkiina ishayn ina aanaan ishayn tii ugu dambaysay tagtay hadday xaalufka kale iminka ay dhaqaaqdo bahalariyaday haddaanan garanay meelaan qabto halkaa haddaba naftu ha igaga baxdo ila shaqo garan maayo ee uu dhulka dhammeeyo ee dhuxul ku dhammeeyo xoolihiisuna dhammaadaan ila nin baaba garanaya meel uu shaqo tago ma taasaanu waddan ku dhammaynay iga